qoraboobe yuusuf ducaale sidoo kale waxa uu ka hadlay munaasibad ka dhacday magaalada muqdisho oo loogu tala galay xuska munaasibadda 26-ka juun waxaanu dhaliilo u soo jeediyey dowladda federaalka soomaaliya. Xalay baa waxa la yidhi waxaa laga xusayaa magaalada muqdisho 80 guurada ka soo wareegtay 26-ka juun. dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay qiimeyn iyo qadarin u qaataan, laakiin si quur siba ay ahayd oo kow goobta lagu xusay waxay ahayd dowladda hoose ee xamar. Waa loo quuri waayey in lagu xuso bila soomaaliya haddii ay maalin qaran tahay oo ay farmaajo ka dhab tahay. Laba, farmaajo wuxuu sheegay inay tahay maalintii ugu horreysay ee calan soomaaliyeed laga taago soomaaliya. Meesha laga taagayna soomaaliya may ahayn. Farmaajo wuxuu sheegay in calankaa laga taagay labada calan la isku weydaariyey beerta xorriyadda, labada calanna beerta xorriyadda la iskuma weydaarin. Farmaajo wuxuu sheegay in xisbiga SYL uu soo halgamay xorriyadda iyo madax bannaanida isagoo aan soo qaadin axsaabtii halkan ka halgantay oo aan ahayn SYL. Intaasiba waxay ka dhacday xalay xamar. Waxaan u maragsanayaa khudbaddiisii ninkii doonayu daawo, ninkii doonayu inu dhegeysto. 26-kii juun halkan waxaa laga taagay calanka ah ee xidigta shingeyska cadi ay ku taallo. Markii ugu horreysay waxaa la taagay shalay salaadii casir kadib, waxaa laga taagay oo labada calan la isku weydaariyey, calanka Ingiriiska iyo kii Soomaalida oo ah calanka buluugga ah maanta xamar ka taagan. Waxaa la isku weydaariyey masaajidka Ibraahim Dheere iyo baar ubax dhexdooda, halkaasaa la isku weydaariyey. Waa halkii uu timacad ka tiriyey kaana siib ka nasaar 25-kii juun. Taasi xaflad baa ahayd, dad badan baa baraha bulshada igu soo weydiiyey calankii beriga halkaa laga taagay, makeenu ahaa, makanu ahaa, kanu ahaa. Calanka la taagay wuxuu calanka buluugga ah ee xidigta cade shangeyska leh, cidina may lahayn, wuxuu ka dhexeeyey shanta Soomaaliyeed, Soomaaliya may lahayn, Soomaalilandna may lahayn, yuhuud iyo heshiis shantii Soomaaliyeed markaa doonaysay inay midowdo si ay u samaysay Soomaali weyn ayuu calankaasi ka dhexeeyey. Maanta waajibka ina saarani waxa weeye haddaynu shacabiga reer Soomaaliland nahay inaynu midnimadeenna xoojino. Wixii dildilaacay jiray in la toltolo, in laysu furo albaabada wadahadalka iyo dhegaysiga, Soomaaliland waxay ku soo macaano maashay waa dib u heshiisiin, waa nabadayn, waa isu tanaasul, waxa weeye wadahadal iyo wadatashi. Kii baa loo baahanyay inaynu soo noolano, aynu boodh ka tunno oo cid waliba cidda kale ay fursad ay isku arkaan siiso. Intaasaan dadkula dardaarmayaa maalin aynu uga baahannahay midnimo iyo inu dildilaacayna tolannaa ma jirto. Haddaynu intaa yeeli weyno tacabkeennii ilaahay kama dhiga ee meel xun ayuu ku dambaynayaa. Markaa waxaan idinku baraarujinayaa in fursaddaa wadahadalkana laysa siiyo, dadkana laga jebiyo nolosha si ay ugu suurto gasho inay ka soo kacaan jiifka iyo xanuunka iyo darxumada haysataa oo sicir bararka iyo nolosha adiga ay ku jiraan looga gurmado.